asalaamu calaykum guys, ku soo dhawaada casharadeen imtixaanaha oo youtube-ka aan nagu barateen haadahan oo kale isbuuc walbana idiin soo gudbino. Inta aanan casharka u gudagelin ka hor, fadlan haddaa kanaalkeenu ku cusub tahay, like inoo saar, of course subscribe-na ka tagin. Casharkeenii maanta waxaan uga hadleynaa mowduuc aad u xasaasi badan oo badanaa shaybaaristayaasha ay ku khaldamaan isticmaalkiisa. Waxaan ka hadleynaa balances. Balance maxaa ladhahaa? Balance waa mashiinkan aad u jeedaan, waxaa loo isticmaalaa in lagu cabirto wax walba oo border ah oo ku dhex yaala shaybaarka, wuxuuna ku siinaa xisaabaadkan arkaysaan 0.0000 garaam ku siinaa. Haddii aan cabirno baalkan arkaysiin oo halka garaam ah aan kor saarno, isla markii waxaa dhacaya inuu isbedelo garaamaadka oo uu leeyahay analytical balance-ga. Balance-ga garaamaadka uu isbedelaa. Balance-gan wuxuu ku garaam yahay sida tamaataha. Tamaataha wuxuu ku kooban 305 garaam, ka badan haddii la saaro culeyskan waa isdiida baalkee ka halaabayo. Sida shaashada idinkaga muuqda waxaa u jeediin mashiinkan analytical balances. Analytical balances waxaa loo isticmaalaa markaad diyaarinaysid waxyaabaha borders-ka kale, inaad u bedeshid aarabta liquid oo kale, waxaa isticmaalaysaa mashiinkan si uu kugu cabiro wax walba oo border aad ku cabiranaysaa si aad ugu bedeshid liquid. Mashiinka analytical balances, mid wuxuu ku shaqeeyaa koronto, midna waxaa lagu isticmaalaa battery. Waxaan ku baraatikeynaynaa inaan isticmaalayno sodium bicarbonate. Sodium bicarbonate waxaa u baahannaa 1.5 gram u baahannaa. Waxaan soo qaadanaa filter paper. Filter paper-ka waxaan dhex gelinaa my machine. Markaa dhex geliyo kadib, cufka oo waxa ay soo baxaya filter paper-ka. Kadib waxaa taabanaa trace soo igaga noqdo 0.000. kadib scoopla soo qaadanaa, waxaa ku cabiranaa borderkeyga, waa ku shubaa ilaa oo igaga gaaro 1.5 oo ku wadaa. Markuu 1.5 ii gaaro, 1.5 markuu ii gaaro, isla marka readingkaasa soo qaadanaa, waxaan ku qoranaa notebookgeyga. Sababta aan 1.5-kan aan notebookgeyga ugu qoranaa waxay tahay waxaan rabaa inaan ogaado inta solution ku darayo, ama waxaa soo qaato kale caagaan oo kale. Caagaana soo qaada, caagaana rabaa inaan cabiro. Trace base ku cabira. Caagaan markaan trace base ku cabiro, wuu ka cuf weyn yahay filter paper-ka. Cufkiisa wuxuu buuxinaa meesha oo analytical balance wax laga cabiro. Garaamaadku waa ka ziyaada. Mar alla markii border-ka lagu shubo, garaamaadku waa ka ziyaada. Waad u jeediin shaashada kaaga muuqda 12 garaam oo soo baxay. Mar alla markaad isticmaashid kadib, cabirka aad sameystid, waxaad ka xiraysaa korontada, kadib waxaad gudbaysaa inaad nadiifisid mashiinka. Si oo maalin kale da isticmaalaysa mashiinkaaga uu yahay mid nadiif ah. Haddii oo mashiin korkiisa oo asoo bus saaran ama asoo borders-ka qaar ka mid ah saaran, aad tiraahdo mar kale waa cabirnaa, cufka waxyaabahaas aruuray uu miisaanku galaa. Hadduu miisaanka gala, berin testigaaga waxaa imaanaa mistake. Waa nadiifinay mar alla markaa nadiifisid kadib, meeshii oo shaybaarka lagu rebalance gareynayay ama meeshii la gelinay armaajada gelinay. Si aad inoo dhiirigelisaan, fadlan subscribe inoo dheh. Mowduuc alla mowduuc aad isleedahay wuu ku anfacaa, ama waa u baahan tahay in lagu sharxo, waxaa inagu soo qortaa commentiga. Fadlan noo sheer garay si uu qof walba oo rabo inuu ugu faa'iidaysto.